Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhiyata hawada nagala xidhiidhay kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta iyo goob kasta ku sugan tiin ku soo dhawaada wararkii caalamka oo idinka iman doona studiyaha koobaad ee TV-ga Star ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idin warrami doonaa anigoo ah Maxamed Muuse Jaamac qodobada wararka caalamka ugu doorka roolnina waxaa ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliland ayaa waxa ay xabsiga u taxaabeen agaasimihii TV-ga Star Maxamed Baashe Haaji Xasan. Ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja iyo siyaasiyiin ayaa cambaariyay xadhiggaasi loo geystay, qoraa saxafi Maxamed Baashe Haaji Xasan. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland waxaa lagu xusay maalinta afka hooyo. Magaalada Ceeligaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa la gaarsiiyey rooga casriga ah, kaasi oo la dhigi doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceeligaabo. Xogeye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee wadani ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu cambaariyay xadhigga loo geystay, qoraa saxafi Maxamed Baashe Haaji Xasan oo ah agaasimaha TV-ga Star. Maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berberaha ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen dhisme lagu wado wadada isku xidha magaalada Berbera iyo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Soomaaliland ayaa waxa ay cambaaraysay xadhigga loo geystay Maxamed Baashe Haaji Xasan oo ahaa agaasimaha TV-ga Star. Xisbiga mucaaridka ee u cida ayaa waxa uu dacwad la xidhiidha xildhibaano ka baxay u gudbiyey Komishanka Doorashooyinka ee Soomaaliland. Akhyaarta aanu jecel lahay ee hawada naga daawanaysay, intaasi waa qodobada wararka caalamka ugu doorka roon leh, balse warkaasi oo faahfaahsan intaynaan u gelin, ku soo dhowaada qadar adeega bulshada.